تاريخ دولت كوبان هود أن سيف إريا أولكي كايتكا يكيمها لغاسو بلا بغوغي كون ساقال بقول يوكون تاني أفرتي مركي تاليسكي عبد السيني يلو وريغو دولكا كايتكا إيا هودكا مالين مالماها كشي كان يتاليسكي دولة إنجليسكا إيا عاصمة لندن كاقادا واقع شانتي جنوري كون ساقال بقول يوكون تاني شانتي ورسا حافظات سامينتي سيئي ديلا دي سالها إسلا مركا أنا تباحيي هشيز أي ساقالي لا واتكي نوفمبر كون ساقال بقول يوكون تاني أفرتي لغاشي توبيا وأي كوري تشينيس دولكا لغو مغا عبو هود أن سيف إريا laga bilaabo 28 February 1950 waxaana heshiiskaas uu codsatay dawladda Ingiriiska heshiis dhexmaray iyada iyo Ethiopia 1897 ee qabsashadii Afrika iyo Aasiya qaybo kamid ah kuwaas oo inta miiska la fariisto dhul iyo noolaba la kala wareegsan jiray Hawd and Safe Area waxay ka mid ahayd dhulkii la oran jiray maamulka maxmiyadda Ingiriiska British Protectorate Administration dhulkaas oo dawladda Ingiriiska ilaa maawqooyi koonfuriga galbeed ay u haysatay isticmaal ahaan Soomaalida degta dhulka kaydka iyo kaymaha waxaa dagaa qayb ka mid ah qabaa'ilada Soomaalida kadib shaacinta ka soo yeertay dawladda Ingiriiska warwareeyay makaag ayay ku waabaristeen dadkii meeshaas deganaa waxayna uga hortageen mudaharaad ballaaran oo dalka oo dhan laga soo abaabulay ayna ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada rag iyo haween caruur iyo ciroole weerarad ayaa madax lagu wada xirtay madaxdii dalka oo dhamina shirar ayay isugu yimaadeen waxayna aasaaseen ururo iyo jabhado lagaga hortagayo xaaladii waqtigaas cakirnayd qarnigii 19aad yaqadiisii 1884 ilaa 1886 dawladda Ingiriisku waxay qabaa'ilada Soomaalida la gashay heshiisyo ahaa inay ilaalinayso dhulka Soomaalida shacabiga Soomaaliyeed oo dhamina waxay ku eedeenayeen inay ballantii ka baxday dawladda Ingiriisku shacabka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen in la dilo wafdi ka soo codsaday Ingiriiska inay ka noqdaan ballan furka ay sameeyeen waftiguna wuxuu ka koobnaa suldaamo garaado waxkarad iyo aqoonyahanba waxayna tageen London isla markiibana waxay qabsadeen qareenno Ingiriis ah oo u dooday xuquuqdooda dood ba'an oo cirka isku shareerata ayaa ka dhex aroosantay aqalka hoose ee baarlamaanka Ingiriiska mar labaad waxaa la go'aansaday in waftigu uu ku kaco dhankaas iyo New York ee carriga Mareykanka si arrinka loo horgeeyo qaramada midoobay waxaa wafdigii raacay Soomaali badan balse waxaa lagu soo hunguubay qaramadii midoobay oo waxba kama soo naasacadaan laga soo bilaabo 1904 deegaanadii Hawd and Recep area wuxuu ka mid yahay Ethiopia wuxuuna ku jiraa dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia sida wada ogsoonahay laga soo bilaabo waqtigaas dhulkaas wuxuu la dirsay horumar la'aan adeeg la'aan wada la'aan saboolnimo jahli iyo cunaqabateyn dhan kasta ah waxaana dhab ahaan la oran karaa inuu yahay dhul kayd un ah sidii uu ilaahay u galena waxba aan weli laga bedelin dhulka Hawd iyo kaydku waa dhul ka kooban kaymo buuro banaano iyo hawdba waxaana laga helaa dhir noocyo badan waxaana ku nool xoolaha ugu badan bariga Afrika kuwaas oo isugu jira dhammaanta qaybaheeda kala duwan magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaalla deegaankaas waxaa ka mid ah magaalada Wardheer, Galaadi, Danood, Booq, Gaashaamo, Xarshin, Wajaale, Awbare, Awaare, Mustariiq iyo Harta Sheekh iyo qaybo kale oo badan.